shaqaalada soomaaliya iyo somaliland waqti kasta in la bilaabo oo la wada hadlo waa mudan tahay. Haatan haddii dowladda Jabuuti oo ku mahadsan tahay inay iyadu hadda qabatay shirka in la wada hadlana waa khayr weeyo. Haddeere madaxweyne iyo prime ministerka iyo kulli waa kuwa jira, waxaan ilaahay ka rajaynayaana waxsan oo ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba dan u ah in lagu heshiiyo oo midnimadeeda iyo sharafteeda intaba karaamaynahaya. Saasaan ilaahay ka rajaynayaa. waxaanan arki doonaa wixii kasoo baxa haddaa la yidhaaho shirkaas arta hadda lagu qabtay, khayr baanan u rajaynaynaa. waxaanan leeyahay ummadda soomaaliyeed mid weeye meelay joogtaba waxaa la rabaa siday u midoobi lahayd inay gacmaha inta isqabsato ay ka heshiiso oo ay markaas iyadoo mid ah adduunka ka mid noqoto. Madaxda Somalilan maahan markii ugu horreysay oo lala shiro oo lagala hadlo arrimaha wadahadalada, ma qabtaa aragti ah in iyadoo koonfurtii aanla degin oo xasilooni aan lagu soo dabaalin in Soomaaliland la raadiyo oo lagu soo daro maamul goboleedyada qaybta ka noqonaya dowladda federaalka? Maya, dee lagu soo daro iyo aan lagu soo darin arrintu maaha in la wada hadlo weeye. xaaladdu siday tahay marka laga wada hadlo wixii suurtagal ah oo Soomaaliland iyo dhinacyada kale Soomaaliya suurtagal u ah in lagu heshiiyo weeye. arrintaasna waxay u taallaa madaxda hada wada hadalku uga socday magaalada Jabuuti. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waqtigan lagu soo beego wadahadalada waxay u eg tahay arrin kambeen ah oo doorasho lagu gelayo, maadaama madaxda talada dalka haya ay waqtigoodu yihiin kuwa gabagaba ah oo muddo bilooyin ay u hartay. ma qabtaa aragtida adiga in arrintan aysan ahayn mid dhaba, maadaama laga hadlayo waqtiga lagu soo beego oo dowladdan muddaxileedkeedu u ahaa 4 sano, waqti horena aysan bilaabin oo xilli gabagaba la bilaabay, ayna noqon doonto mid ku bixi doonta wadooyinkii hore ay mareen wadahadaladii hore ee Soomaaliya ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif? Hadee anigu ma qabo in muxuuahay mar kasta Soomaaliya dhinacyadeeda Soomaaliland iyo dhinacan kale Soomaalida ahi mar walba in la hadlo waqti kasta oo la wada hadlo waa ku jirtaa, waa fiican tahay, waa arrin loo baahan yahay. marka wixii khayra ilaahay hana waafajiyo ayaan leeyahay. ilaahay inta la baryo dabaha khayrka ilaahayna qaadsiiyo ummadda soomaaliya ilaahay ha baryo ayaan leeyahay meelay joogtaba. Xukuumaddii maxamed siyaad barre ee la sheegay in dhibaatadan ay geysatay oo gobollada waqooyi, dabcan adigu waagaas waa joogtay wasiir baad ka ahayd xukuumaddii, bal shacabka waxaad xasuusisaa siday wax u dhaceen iyo sida ay tahay in haatan looga bogsado oo la isaga saamaxo dhibaatadii dhacday? xukuumaddii maxamed siyaad barre ee militariga ahayd, anigu wasiir baan ka ahaa, dhibaatooyin xoog leh ayaana loo geystay waqooyiga. dhibaatooyinkaasna dee dammadaas ayay ahaayeen. si kastaba ha ahaatee, haddana intaasuu sanaa kasoo wareegatay, wax ummadda soomaaliyeed ay rabtay inay dhacaana ma ahayn, waana laga wada xumaayo oo kulligayo waa ka xumayn. marka sidaas daraaddeed ummadda soomaaliyeed mar walba inay gacmaha isqabsataa la rabaay. haddii muxuu ahay waagii ciidamadii militarigu, waagii dowladda militarigu jirtay dhibaato dhacday, in lagu kala tago ma haboono. Waayahay, marka arrinta Soomaaliland waa soo gabagabeyn doonaa. su-aasha ugu dambeysay arrimaha Soomaaliland ka wadina waxay tahay sidee ku timid go-aanka in la duqeeyo oo diyaarada loo kacsado dadka ku nool deegaanada Soomaaliland ama gobollada waqooyi? sidee ku timid go-aankaas? go-aan golihii wasiiradu gaaray ma ahayn go-aan, waxay ahayd madaxda meesha joogtay ay gaartay. hadda saasay ku timid oo waxaa wixii dhacahay oo meesha gudaheeda ka dhacahay ayaa la rabay in la baabiiyo dadka waxaas ridaya. haddii saasay ku timid waana ka xumaanay kulligayo. haatanna waxaan rajaynaynaa intii dhimatana allah u naxariistaan leenahay, inta kalena ummadda soomaaliyeed ilaahay amid ayaan leh. soomaaliya waxay ka dig leedahay oo dhibaato ah oo dagaal kula jiro dowladda federaalka ee soomaaliya ururo hubaysan oo ay ka mid yihiin al-shabaab. goormaad aad leedahay dowladda federaalka ee soomaaliya ugu yaraan way heli doontaa awood buuxdo oo dalkii guud gacanta ay ugu dhigto amniga? dowladdu way dadaalaysaa, amnigana aad bay ugu dadaashay. shabaabna boqol goor baan u sheegno leeyahay saf keliya qofkii gooya, iyadoo waxay seeyeen jirin
إلهي خلقه وأبوري من عسقه دليه وكلوه يا إلهي قرآن كيسي كويري نمانك كان له دين تان هاي سنانا وغربان وشيغنونيري ديدي لنددك هاللين من إفراك أغابة هاتنا وحان رجين هيا كارتهين إلهي وصو النغضان لباتدنا دلك كدبان كيسي وفكويري وما كسبت وما أصابكم المصيبة فبما كسبت أيديكم وحي مصيبة وإن كل عوى واحد جيستين إذنكم مركا إلهي الله النقضاء هلالا بري غرانك هلالا بري أيان هلالا بري رهاي هلالا يلو سيدا سان ليهي إلهينا عوريس كستان نقشاد واقرتي أقدم بين أرينتا بدا سوماليا إيا كينيا محاد كلاسو عطا مدحويني بدا سوماليا إيا كينيا وحساسو عطا كلاسو عطا مجران على كل حال مال دعوالي وات تصعطة وحاق صورة ما تنوالها كدونا هذه أرين دولة بأيو طالوية ساسا ليه